filimkana maanta wuxuu ku bilaabanaya xeeb aad u qurux badan waxaana halkan joogay koox dhallinyaro ah oo wakhtigooda habeenkan ku qaadanayay isla wakhtiganneh mid ka mid ah kooxdan ayaa soo jeedinaya intay xeebta joogaan inaysan wax talefona isticmaalin tanyawgana wuu ka gurbinaya isagoo qaybta dambe ee gaarigooda gelinaya muddo aan dheereenna laba wiil ayaa waxay soo qaadeen buro weyn oo xab ka buuxo xeebta bannaankeeda ayna ka heleen xaqiiqdiina buradan marka kor laga eego o kun ayay u muuqatay aad ayana kooxdan ula yaabayaan habeenkanne dhallinyaradan maadaama adu daalnaayeen xeebta banaankeeda y iska seexanayaan subaxdii xigtayna keli iyo metsi ayaa soo horkacaya labadoodana haatan waxa ay joogeen qolka badbaadada ee xeebta isla markiia bannaanka usoo baxeenna waxay arkayaan saaxiibadoodii kale oo gaariga kudhex hurda si lama filaan ahne keeli waxay indhaeda qabanaysaa saaxiibkeeda jona oo la hurda gabar kale oo jenda lagu magacaabo waqhti xaadirkana way rumaysan weynaysa in labadooda uu xiriir hore oga dhaxeeyey danka kale vansi iyo saxiibadiisa roni waxay kasoo toosaen qeybta dambe ee gaariga halka marshan ay kasoo toostay kursi xeebta dhexyaalay keeli waxay deeda qabanaysaa shimbirbadeed cunto raadinayay silama filan ahne shimbirta ciidda ayaanogaysa arintann way la yaabasa isla waktigane maarsha uu rabtay in kursigii a kuhordeysay a ka degto keeliayaa ku qaylinasa in ciidda ay ka fogaato waxayhadaba maarsha hadalkan may dhegaysanayso isla markii logteeda dhulka saartayna carada ayaa ku dhegaysaa waxaadna mooddaa in noole carada hoostiisa ku jira uusoo jeedanayowatiairkanemaadaaaaduqli dhankedainuso ararayabalsena siibxumo isagana carada a ku xayirmaya kooxda inta kalena wakti xadirkan labadan kor ay ka daawanayeen maadaamaysan waxba u qaban karin ugu dambeen an iyo marsha carada ayaa noogaysa jirkoodana waalaweynaya arintan kooxdan aadadhab ahaantii uga argagaxayaan wayna la yaabaen in laba qof ay si fudud haatan ku waayeen arinta xanuunka badann waxay ahayd markay rabeen ina booliiska la xiriiraan waxay soo xusuusanayaan in teleefonadooda uu qaybta dambe gaariga ku jiro xanaaqageysana

a uu leeyahay fiiqfiikma yar oo cadcad oo gacanteeda soo jiidanaya kooxdan aaday ula yaabayaan wayna ka argagaxayaan intaas kadib nin kale oo kooxda ka tirsan oo gilbert lagu magacaaba ayaanala baraya oo aktixaadirkan fuustada qashinka ku jiray liban brone wuxuu u maalaynayaa in xali intii u hurdayay ee saaxiibadiisa halkan ku dhex rideen gilbert markuu rabay inuu fuustadan ka dhex baxo isagoo ruxaya saaxiibadiisa way kaga digayaan inuu ciidda u dhawaado ugu horeyn hadalkan ma uu rumaysanayo balse marka loo sheegay in laba ka mid a saaxiibadooda ay ku geeriyoodeen wuu aaminaya wa agagaxaya inkasto uu meel cariiri ah ku jirana wuu u dulqaadanaya maadaamaysan waddo kale u banaaneen kooxda inta kalena ayagana waa ay quusanayaan waxayna rajeynayaan in qof uu halkan ugu imaado oo ka badbaadiyo dhammaantooda rowne oo saaxiibkeeda weysayna waxay bilaabaysaa in warqad dardaaran ah ay waalidiinteeda u qorto maadaama aaminsanayd inaysanba halkan ka badbaadi doonin xoogaa kadibna waxay ogaanayaan in dhammaan dadkii kale xale xeebtan seexday caarada ee nuugtay lixdooda oo keli an halkan ku soo haray keeli meel xooga u jirta ee ku arkaysa u kuntii xalo hadda kala jabsan weella yaabayaan hadda ayna aaminayaan inuu kuntii xali uu noolahaan ka dhashay gilbert markuu xoogtan ogaaday wuxuu bilaabaya inuu aad u argagaxo balse keli ayaa u sheegaysa in weli ay fursad haystaan maadaamuu noolahan weli aad u yar yahay maalmo badan ay u dhiman tahay keli waxay aaminsanayd in haddii ay dadaalaan ay halkan ka baxsan karaan kohor intuusan noolahan ku dulweynaanin isla wakhtigane jona fikrad ay halkan uga baxsan karaan ayuu soo jeedinaya ugu horeen laba sabuuradood iyu gaariga kala soo baxaya isagoo isku dayaya inuu ku socdo isagoo lugihiisa carada ka ilaalinaya nasiib xum <manyans>, markuu soo gaaray kursigii ee maarsha ku hordeysay wuxuu ku siganaya inuu carada ku dhaco maadaama noolahan uu maro markasii dambaysa sii wenaanaana wuxuu awood ulahaanaya inuu caloosha ninkan usoo dhowaado isagoona dhaabac u okay, geysanaya halkandheer kadibna jona waxaau surgalas inuukursiga ku boodo balse waxaan ogaananaa in sunta noolaha calooshiisa kusii faafayso isla waktiganneh boorsada marsha ayuu arkaaabitaanoanaku ya, jiray saiibadiisau ilamaraabauybawaaahaadoanaiib xumowaxaandareemanaa in jona xanuunka calooiisauu marbo markasii dambayskasii darayo saaxiibadiisii kale ee shanta ahaana aaday ugu wareerayaan arrintan maadaamy ka welweelsanaayeen in qof kale haddana waayan fikrad aruurin dheer kadibna ugu dambeyn waxay go'aansanayaan in taleefanadooda ee qaybta dambe ee gaariga kala soo baxaan isla wakhtiganne rooni iyadu rabtay in qaybta dambe ee gaariga furto nasiibwanaag gaari askari uu saarna ayaa goobtana imaanaya gaarigan maadaamu hoon aad u dheryeerinayay roni argagax ay ka qaadaysaa waxayna ku siganaysaa in gaariga ka dhacdo qeybta dambe ayana qabsanaysaa intaas kadib askarigan markuu bilaabay in eelyoi waxay halkan ka samaynayaan eelwaxay la wadagaysa in ciidda xeebtan uu nool khosdugan yahay isla waktigan askarigaayaa gaariga kasoo degaya arinta layaabka bada waxay ahd in noola ciidda khosdugna uusan waxba yeelinin askarigan lugihiisa halkana waa iska cadeed in kabii hargaa ahaa ee askariga uu xirnaa a u suuragelisay in noolahan uusan qaniinin ciidaas kadib askarigan keeli iyo miij ayuu ku amraa ina kasoo degaan guriga badbaadada markay kadiideenn ay usheegeenn halista noolaha askariga wuuka anaaafurihiisadhukgadhaayisagoosoo qabsailaaane noolihii ayaa gacanta uga dhigaya waa uuna noogayaa si uu isaga fajiyana ninkan isbarey uu gacanta ku wada ayo noolaha ku buufinaya inkasto uu ka badbaadeen haddana gacantiisa haaf ka mid ah ciidda ay ku jirtay waaayna kala go'aysa dhallinyaradii halka joogtayna markay arkeen waxaa askarigan ku dhacaya argagax badan ay ka qaadayaan kadib markuu awoodi waayena inuu noolahan ka adkaado noolihii ciidda ku jira ayaa jiedanaya halkan anu ku dhimanaya dhacdadan kadibne dhallinyaradan waxay ku baraarugayaan in haddii ay kaba xedhaan ay noolahan ka badbaadi karaan dhaqiiqado kadibne mid si isagoo qabsan rabay shukumaan ejana suurtanasiibxumo awooda weynaya birtii celinaysa inuu ka dhacaya sida saaxiibadiisii hore ee ka horeeyana isagana ciidda ayaa nuugaysa si tartiibtartiibanu gudaha u galaya kooxdan ayagoo kaargagaxsan waxaa saaxiibkooda ku dhacay isla wakhtigan keeli fikradaa kusoo dhacaysa maadaama haatan joogtaena guriga badbaadada waxay go'aansanaysaa in janda gaarigeeda ee fuusho dadaal deer kadibna waxaa u suuragalaysa inay soo fuusho gaariga isla markaane iyada iyo janda waxay bilaabayaan in roni ay caabayaan maadaama farteeda uga xayirantay qeybta dambe ee gaariga markiius dhinaca kale jilbert xanuunkii haaye marba markasii dambayso waa uu kasii daraya xitaan dhiig ayaa ka imaanaya intaas kadib keeli iyo janda alwaaxdan ay isticmaalayaan si ay u soo gaaraan kursigii uu jona ku xayirnaa si ay caawinaad u siiyaan dadaal heer kadibna janda iyo keeli alwaaxan ay ku soconayaan waa ayna ka gudbayaan ayagoo dheeratiraya miisaankooda waxay ahaa tabar roni iyadoo alwaaxa ku socon rabtay waa ay siibanaysaa noolaha ayaana noogaya waxay inta xigana xaaladawa kasii darasaa kadib markuu noolaha bilaabay in fusada ashinka uu galoalkaas isla wakhtiganna janda waxaa kusoo dhacaysa in gaarigii u asgariga watay ee dhankiisa aadaan maadaam a gaarigaas ku badbaadi karaan tilaabadan kahor intaysan ku dhaqaaqinna waxay bilaabaysa inay isticmaasho shukamaankii u mid sii rabay inuu hore uadigsado lugaayana ku xihanaysa dhinaca gaarigaina soo aadaysaan noolahan waxba uma geysanayo in kasta hadda heleenna fursad ay ku baxsan karaan haddana nasiib xumo galberti uu u dulqaadan weynaya xanuunkii hayay isla wakhtiganna noolaha wuxuu duleelinaya qaybta hoose ee fuustada qashinka uku dambeynna galberti sidaas ayaa lagu cunaya waana la weynaya daanka kale janda gaarigai ee saarneed noole ayaa soo weeraraya ergagaxa ogeysana weysanbaraxanaysa gaarigayna madaxa ku dhufsanaysa waa ayna suuxaysa haddana keliya jona iyo kel ayaa soo haray waxayna ku khasban yihiin inay sugaan inta janta ay kasoo toosayso sida wakhtiga u socdayna habeen ayaa la gaaraya hadda yona janda miyirkeeda dib ugu soo laabanaya isla wakhtiganna nasiib wanaag doon badbaado oo bac ka samaysan ee ku arkaysa gaariga booliiska waxayna bilaabaysa in labadaedii saaxiib ay kusoo qaado si kastaba ha ahaatee kadib markiia gaariga soo saartay aaanasiib xumokeeliontayagaarigasoo fuulin noolaha u hada weynaada ayaa soo weeraraya isla waktigane keeli fikradakusoo dhacasawaxayna go'aansanasa in noolahan a dab ku shido sida dhacdayna noolahan ugu dambeen dabkii kudhimanaya iyadana waaay ka badbaadaysaa si kastaba ha ahaatee labadan gabdho ugu dambeyn waxay ogaanayaan in jona uu geeriyooday dhaawacii caloosha kasoo gaaray haatanne maadaamaysa labadooda aqoonin sida gaariga loo kaxeeyo waxay ku qasbanaanaaan inay sugaan qof kale oo halkan ugu imaado oo caabiya intaaskadibmaalintiiigay afilan ah ninkan oo gaariga meller ka soo argayaa u imaanaya isaga in halkan ka badbaadinaya halkanna waa iska cadaad maadaama uu ciidda ku taagnaa in noolahan uu mar hore geeriyooday haatanna waa ay ku socon karaan ciidda xeebta halkan aynuu filimkan waalida ah ku dhammaanayaa haddaba se kusoo gaaraan muuqaalada xiga en maal walba halkan soo geliyo sbribdhoa muuqaalkan waxbadannaga caawinasaad daawade ma u baahan tahay netfiliks akoon rakiis ah bishii oo dhan ku daabo afar doolar oo keliya waxaana ku xidhan kartaa t fga guriga labtop amaba moobeylka gacanta haddaba si aad qiibadhimistan uga faa'idaysato la xidhiir lambarka shaashada ku qoran